salaan ka dib tani waa tusaale xirfadle ah oo qisada ah tusaale ahaan waxaan akriyi doonaa waxaad soo dhajisay shuruudo waxaan u baahannahay fanaan codkar ah oo lab ah oo soomaali ah oo si xirfad leh u duubi doona qoraalkayga qoraalku wuxuu leeyahay laba hal eber kelmadood waxaan u baahanahay shaqo tayo leh oo la qabto u soo gudbi soo jeedintaada muunadaada si aan sidoo kale u hubiyo salaan ka dib tani waa tusaale xirfadle ah oo qisada ah tusaale ahaan waxaan akhriyi doonaa waxaad soo dhejisay shuruudo waxaan u baahanahay fanaan codkar ah oo lab ah oo soomaali ah oo si xirfad leh u duubi doona qoraalkayga qoraalku wuxuu leeyahay laba hal eber kelmadood waxaan u baahanahay shaqo tayo leh oo la qabto u soo gudbi soo jeedintaada muunadaada si aan sidoo kale u hubiyo ما حد